وزير الدولها نبضي انتي هرمون انت قبل الله باريقة سومالي لان عبد الرشيد حسين عرب قرقار وهو لولو وحو جينا ينا بدقالية دا قول كاكو دا مقالة اللاس عنود ايا كولان لقا تي غار كم اذا وضياشي وحقالت كونفورتا قبل كسول وضياشان ايا اسكر راعي وضياشي وحقالت كايا كاها اللي سيدي اللوغو غيب غادان لها نبدقالية دا كونفورتا قبل كسول يغو انا الشاقين اي تاقير سنيهين علماء ودين كي وحقالت قبل كسول واسو اوكا عاي سيدي الواسو افتاري لها علاد داسي هاول كسوعتي قبل كا لاسعان قبل كسوال دقمان لاسعانود كونا صاحب سنين نبادين لبا بيولود ورارا وكونفورت لاسعانود يو لاسعانو قبل كبه دقه مدبادن دباتا ايدح تالي علاده ودى مدى صوت حاند نبادين تودي و مدادتنا يكون جيرين علماء يعودكر وحقارد قبل كسوال كتر سن ما شيء مرسوه الحمد لله رب العالمين مركب ورس إلهي وحن كبر إن نبضين تاس علماء ضي حقارد قبل كسوال عودان إن إلهي كجوليه أو عايش على سو وناجي نبض كل ما تان إلهي كبر إن إلهي نحن كبر إن علاد على وضع بيلود أو كلام محمد جراد ما بار سمع يا خير عبد يا مغيات إن يضن إلى هاي على عداس وافشره علماء ضايع وحجرت كاسحل سعرنا إلى هاي يقول إلى هاي كبرينا إن ما ضو جوه رئيسا بعشر البعنتنا وانو كوب باغيا يفخشين نبا أو قبل هذا دقع عين سؤال يسناجي عين بيرهاسنا ساسا نو كوب باغيا عد كستور نبض كقاب هذا نسا عد كستور أبارت كقاب هذا نسا ينا وسود ويننا بيرها لبكو كتاعي هاي wadaadada iyo culimada iyo odayaasha u kacay waxaan leeyahay dibku waa farabadan yahay oo waa dib badan yahay ha ka daalina ha ka cajisina waan idin ku soo dhaweynaa labada reer waxaan u soo jeedinayaa ee khayr abdi iyo bahar sami waxaan u soo jeedinayaa dadkaasi dantiinu wada oo dantiinu wada aan la dhex aan la qaadno hadayna la qaabin oo la talin oo la wadin hawsha waxba dhammayn kari maayaan intaasaan qolada kaga baxayaa waxaan u gudbayaa gobolka gobolka shaqaaqa badan baa ka jirta waxaan leeyahay gobolka dadka ku nool duu maamulka yahay haduu dulbahantay yahay haduu fuqshin yahay wartala iyo wada jiraan yeelan oo is gudoomiyaha gobolka sool oo isna ka qayb galay shirkaasi ayaa sheegay inuu barbar taagan yahay odayaasha iyo cid kasta oo u dhaqdhaqaaqsa howlgalada nabad nabalka sool halka la isugu yimaado la soo xog wareysto ergooyinkii ama ergidii ay direen u direen inay soo wacyi geliyaan dadka ee muddada saddexda casha ah ku maqnayd runtii warbixin fiican bay ka keeneen nabadgelyay ka keeneen waxay ka keeneen dadku inay diyaar u yihiin inay nabadda qaataan inay ka shaqeeyaan inay horumariyaan haddeerna kulley wasiiru dowluhu wuxuu nala joogay muddo laba casha wuuna sii joogi doonaa asbaabuhu yimid waxaa ka mid ahayd inuu la dardargeliyo haddaan maamulka gobolka nahay waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaa oo taageersannahay oo berber istaagannaa wada hadalladan ay wadaan culimadu annagoo mataqaana ku dhiireena inay halka ka sii wadaan ugu dambeyntii waxaa kulankaasi soo afmeeray wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobollada bariga Soomaaliland oo uu sheegay inuu taageersan yahay howlgallada nabadeynta ee laga wado gobolka sool aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa xuqaradka iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo culimada shirkan qabtay isuguna yibi mar kale waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa waftigaa la sheegay labada qaybood ee soo maray deegaanka dadkani degaan iyagoo u sacayaya kana qayb qaadanaya dadkana wacyi gelinaya nabadgelyada iyo si guud waxaa lagu mahadnaqayaa ducana ugu daraya culimada iyo waxgaradkii la socday ee dhex galay hawshan isna taagay ogol u noqomay ee aanu ku kulanay shalay iyo doraada magaalada aana arkay runtii meel aad u wanaagsan oo daacada ikhlaas sameeyay inay ugu jireen labada reerba soo arkeen dejin iyo wacyi gelin badan ka qayb qaateen intaaba waan ugu mahadnaqayaa ilaahna waxaan ka rajeynayaa arrintaas inay halkaa ka soo noqon waxaan kaloo mahadcelinayaa dhalinyaradii odayaashii ilaa xalay iyo habeen hore intaan joogay ka shaqeynayay nabadgelyada si gaara meelaha nabadgelyadu ka jirtay iyo dhalinyaradii aad iyo aad u xafida gacanta ugu qabtay soona celiyay iyana halkaa inay ka sii wadaan waana ku bogaadinayaa maamulka gobolku waa maati booliis hadday tahay bara saab iyo ku-xigeenkiisa hadday tahay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa mawlid cali star tv laasanad